nabiga timihiisa iyo shanladuu ku shanlaysto ilig ka mid ah ilkiheeda dhuudhuuban mid ka mid a ninkii Labiid ibn Casam la odhan jiray shaydaanka ahaa ayaa nabiga sixiray timihii iyo garfeedhi jabtay iyo irbad oo mid walba ku muda iyo xadhig dheer oo 11 meelood ka guntay waxa uu isku qoofalay guntin walbana irbad iyo qodax buu ka taagay qul acuudu birabbi alfalaq qul wa qul acuudu birabbi annaas rawaahu muslim mawaadan arag buu saxaabigu nabigu ku leeyahay nabiga ku oranaya saxaabigiisii cuqba ahaa mawaadan arag aayaatin unzilat hadhihi layla aayado la soo dejiyey xalay aayadii xalay la soo dejiyey mawaadan ogeyn oodan arag lam yura lama arag misluhunna ayagoo kale qatu waligeed wa aayado aan lagu soo dejin laa fi tawraati walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi suxuf walaa fi lqur'aan alkariim aan la soo dejinin ayagoo kale aayadahaasi waxaa weeye qul acuudu birabbi alfalaq ilaa aakhiri suura وقل أعوذ برب الناس إلى آخر السورة رواه مسلم حق مغان قليدا إيو حرس حرشدا إيو رب عسكتك إيو الله كتوغد إيو كبار يلو كبار يو آيادا كلا مدى مجرهاد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق إلى آخر السورة كل قد وحاوي ومغان قليدا تعويدات إيو تحسينات إنت وحففتا إنت وحسدا sharka jinkii insiga inta wax gunuda habeenkii mugdiga iyo dayax dhacay iyo halaqiisa iyo alaabadiisa waxaasoo dhan baa ilaah laga maangaray marka waa suurado laba ah oo gebigooduba taxsiinaad iyo tacwiidaad ah xirsi xirasho iyo rabbi magangala magangalo oo la cuskado wey marka wax kula mid ah ma jiro wakii ay soo degeen markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la sixiray nin yahuudi oo dhallinyaro ah oo nabigu u adeegi jiray calayhi salaatu wasalaam ayay yuhuuddu kamaa fi siyar waad garanaysaan yuhuuddu ka codsadeen in uu u keeno nabiga timihiisa iyo shanladuu ku shanlaysto ilig ka mid ah ilkiheeda dhuudhuuban mid ka mid a dadku waxay isweydiiyaan siday yuhuuddu nabiga timihiisa iyo shanladiisa ku heleen wiil yaroo nabigu adiga yuhuudi ah ayaa xogtaa gudbiyo yuhuudi ay isticmaashay ninkaasaa nabiga timihiisii timo dhan ma aha marka la shanlaystee la feedho timaha go-ee ku hara shanlada ayay dhaheen noo keen shanlada qudhigeedana ilkaheeda wax nooga keen hawshii buu qaaday yuhuud buu u geeyey ninkii Labiid ibn Casam la odhan jiray shaydaanka ahaa ayaa nabiga sixiray sixir buu ku sameeyey timihii iyo garfeedhi jabtay iyo irbad oo mid walba ku muda iyo xadhig dheer oo 11 meelood ka guntay waxa uu isku qoofalay guntin walbana irbad iyo qodax buu ka taagay hawsha markuu dhammeeyey ceelkii la oran jiray darwaan ayuu salkiisa dhigay timirta qolofkeeda ama ubaxeeda markuu dilaaco qubkiisaasuu yuu oga dhigay weel iyo gal oga dhigay sixirkii dhagax buu ku xidhay ceelka salkiisa u dhigay nabigu xanuun baa bilaabay qandho xanuun iyo sixir takhyiil baa ku bilowday saddex maalmood markuu nabigu qaabka u xanuunsanaa ayaa riyo ilaahay ku daaweeyey wa ru'yaal anbiyaa'i waxyun isagoo jiifa ayaa laba malag u yimaadeen labadii malag baa mid wuxuu yihi ninkaani maxaa haya hebelow wadaadkan jiife rasuulka maxaa haya wuxuu yihi tuba innahu qad tuba waa la sixiray iyagaa isu jawaabay labadii malag baa isu jawaabay nabigu waa maqlahaya waa jiifa maxaa lagu sixiray wixii lagu sixiray iyo ciddii sixirtay iyo sixirku meeshuu yaallo oo dhan buu kii kala sheegay nabigu waa kacay caayishuu la hadlay caayishu miyaadan u jeedin rabbiga inuu daaweeyey oo la ii sheegay wixii ahayay iyo xanuunkaygii iyo sixirkii iyo dhibkii nabigu laba saxaabi buu diray ceelkii baa la tegay biyihii baa laga dhuray oo laga harqiyey salkiisii baa loogu tegay siday malaa'igtu u sheegeen markii la furfuray sixirkii nabigu waa caafimaaday sixirkii marka lasoo helayba
جبريلنا دق بسوي يدي لبعض صورة ضبان النبي قال قط بالآخرية لبعض صورة ضد وكوي تون آية ضد متى مزما سود در لبعض صورة ضد كوي طبعا ما قال قنت بيت بان النبي لو قنت كوي طبعا قنت ميه النبي قال قص حراي آية هي صورة هاس لأكاري كتب السير والمغازي وكتب التفاسير حديثنا وقت من ضعف كتشري آيات والمرك أخريه إربط بفنين يسي قنتين ويفرم يسي نبي ونمر بالبحود درمي عافمات زائدة إلى حالة دي سي طبيعي قد قصوا الله بطي وعافمات تامة ووافية إلهي سبحانه وتعالى أوسي لبضى صورة مكة ولا صورة أدو قيمة بضان وإن لبضيه ولا أخريه ولا اسكود داويه ولا عسكده أي مهم تهي